بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فرحت بي حقيقة تديتهاي قفكم وحدوها والقبطو ومديسة وقبطو مركة هورا نتيجة امتحاناتك اما هولاها وحن وقمانيا برشادة ويكاسو نغنيان وهلية ان بضم بينو ومنيسي وان مهات سنتي وحصاد غلطي لكن waa markii koowaad oo jaysad aniga shakhsiyan dugsiga way dhacday jaysad la siiyo laakiin shakhsiyan waa markii koowaad oo gudoonka waxbarashada gobolka iyo wasaaraduba ay dareemaan inay bixiyaan jaysad ay ku dhiirigelinayaan marka dadkii loo arkay inay shaqo fiican qabteen marka farxad bay xaqiiqatan ii tahay وأنا نقوم هذا علينا يا مسؤولين تاعي هوا شاسك سوف شيء أقوله رأي قدومي أخبار شذا قبلك حسيت أكلم هذا علينا يا قدومي حفظ كم امتحانات داود ووزيرك وهل كان يسقون نقصوا هم بليات على إنه نوي مادو يقودهان مسؤولين توزارة أخبار شذا وحقيقة هوشان هل كان ما أنت نلقوا عبال مرينا يا ما هم إذا نكلي جاي قبلناي وحنالا له وهوشان نالا له دمان dadkan wada shaqeynayna heer wasaarade la arday macallin dadkii dhamaan hawsha waalidiinti dadkii shaqada aan la qabtay oo dhan noo mahadcelinaya waana xaqiiqatan waa arrin loo baahan yahay si ay horumar loo sameeyo oo dalkeena waxbarashada loo horumariyo iyo cid kasta oo qaranka wax u qabatayba in la yiraahdo waad mahadsantihiin wax weyn bay taraysaa waxaanay hore noogu riixaysaa inaanu dadaalno dadaalkan wadnay kordhino aad iyo aadna ugu mahadcelinaya wasaaradda waxbarashada iyo cid kasta oo kasoo shaqeysay oo gudoomiye waxbarashada ugu horeyn haddii aan ka gudubno waxa jira waxaad maamusha dugsi aada u baaxad badan beryahan dambara wasaaradda waxbarashada waxay ku hawlan tahay sidii ay u tayeen lahayd waxbarashada maxaad guud ahaan soo jeedinaysaa ardayda iyo waalidiinta somaliland sida ay waxbarashada aad baad u mahadsan tahay waxaan u soo jeedinayaa horta marka hore arday iyo waalidba haddii aan hawsha laysla qabanin oo aanay cid waliba wixii markaa ku beegan qaban ma guulaysanayno oo dadaal maamul sameeyo oo keliya laguma gaadhaysan kelmadeedii hore ku sheegay dadaalku wadajirku wax ku noqda ama guusha wax lagu gaadhaa wadajirka waalidku markuu shaqadiisa qabsado ardaygu qabsado macalinkii qabsado maamulku markaasi ayaa waa laga yaabaa inuu guulaysto wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta ka sarreysa ay qabsato tanna qayb bay ka tahdo wasaaradda waxbarashadu waxay daliil u tahay inay wax qiimeysay oo horumarkii la doonayey in la sameeyo oo heer wasaaradda ka soo bilowday oo la yidhaaha la sameeyo kormeer xogogaal ha loo noqdo goobaheena waxbarashada wax yaalla tan bay ka soo baxday marka waa hawl la wada qabtay baan odhan karayaa oo qofka dadaalaya hadduu keligii dee iska socdanayo shaqaynayo idmowga marka waa xaqiiqatan waa hawlaan uga mahadcelinaya cid walibana meesha ay ku lahayd baan uga mahadcelinay waxaa arrinta waalidiinta waxaa la yidhaahdaa kaalintii waalidiinta ama shacabka dhanka waxbarashadu way maqan tahay maxaad arrinta usoo jeedinaa waa xaqiiqata waa dhalin jirta oo waalidiintu iyadoo aanay isku wada mid ahayn haddana waxyaabaha la tabaya waa ka mid ardayga laftigiisii oo ah hadafkii ujeeddaduba qofkii u socotay oo ah in lasoo saaro arday taya leh haddii aanu ardaygii dadaalaynin riixis keliya oo maamul iyo macalin iyo wasaaradda qorshe ay samaysay laguma guulaysanayo waxaa lagu guulaysanayaa marka waalidku kaalintiisa u guto oo ardaygiisii la socdo ku taxalluqo og yahay wuxuu samaynayo waqtiyada uu iskuulka joogo waabu joogaa waqtiyadu ka maqayaa laftigeeda uu la socdo ardaygaaga wax ma akhrinayaa duruustii loo soo dhigay uu ka jeegaraynayo bugaagta wax ma ugu yaallaan saaka ma tegey marka waxa dhacda oo nagu dhacda marar doora inaanu arday muddo aanu isla rafaasanay oo laleena waalidkaa keen oo telefoonada hadduu doono markuu doono telefoon khaldan buu ku siinayaa inaanu waqti dambe uu waalidku ogaado dhibaatadana ka haysata marka hadduu waalidku marka horeba diranayo kaalintiisa ku beegan yahay may dhacdeenoo ardayganana muu lumeen annana dhibaatiya jahwara naguma dhaceen
marka waxaan u soo jeedin lahaa iyadoo aan u mahadcelinayo kuwa dadaala waalidiinta mashquulay dhibaatadana inta badan waxaa keena ee qaarkood way mashquuleen oo fursadba ma helayaano masaarif bay u raadinayaan. Waxaan ku talin lahaa qolyahaas waxaa ka haboon inaad masaarifta u raadiso inaad horta marka hore meel ku ogtahay intaanay kugu dhicin adigoo dadaalay oo masaarif raadiyay oo nolosha adi wax fara badan geliyey inaad marka ugu dambaysa aad ka war hesho ardaygaagi oo lumay oo torob awd oo aan meel laba ku tirsanay. waxaan jeclaa inaan mar kale ka mahadceliyo hindisahan gudaha waxbarashada ayaa halabuurkiisa lahaa. marka waxaan jeclaa inaan uga mahadceliyo oo idhahdo waad mahadsantay wasaaradda waxbarashada wasiirka iyo agaasimka agaasimayaashuba ay maaragtayna waxaan jeclaa shaqaday wax taraysa in fikradda uu keenay gudaha waxbarashada ee gobolka in la wada gaadhsiiyo gobollada iyo maxaa dhaha xaruntaba oo qofkii markaa dadaal sameeya uu ogaado in la og yahay waxbay taraysaa. markaa taana uga mahadcelinayaa gudoomiyaha iyo cid kasta oo soo hindistay uga mahadcelinayaa. aad iyo aad baad u mahadsantahay.